حفلتنا واحد من لغو دقا حديقا ايه مدرسة دا مدوك سقران ايه لان ايان ارتيدا وحكا براتا دوك سيقا بورد اكي عمر قادي ايه كوي اللا مغالا دا عبدالقادر ايه وحا ايه قبصون تي قدا مغالا دا عبدالقادر وحان هالكا سيقا سو قيب كلي مسولين ترا بدن انتا سيقا دبنا وحا وغوريبا مداشا سيقا علي مروو فوسي عبد علي او كميدا ارركا مارمار برواقو كان اميدا دادك ديبادا اوتاقي دوك سيقا بورد اكي عمر قادي ايه سو كلي مروو فادمو عكي عيل تري oo aha fayeenka ururka marmar barwaaq ee ka jira dalka Djibouti waxaana xubnaha haweenka ee ka socda dalka Djibouti ay halkaas ka balan qaadeen inay dhisayaan madrasada madugsi quraan ay yeelanayaan ardayda wax ka barata dugsiga Mboodhanka intaas ka dibna xubnaha haweenka ee ka socda dalka Djibouti waxay halkaas ka qaybiyeen agab isku jira raashinka fudud iyo sidoo kale dhar ay u qaybiyeen ardayda wax ka barata dugsiga Mboodhanka Cumar Qaadi waana kuwan Marwo Foosi Cabdi Cali iyo soo kale Faadumo Cukiye Ciiltire oo madashaasi ka hadlay ka socona anaga ururka marmar barwaaqo hooyooyinkii baan nahay marka halkan maanta waxaanu nimidnay in aabbahaya ama adeerkaya qur-aankana soo baray oo soomaali oo dhan soo baray oo isweyne oo dhan soo baray oo alifbaadana baray waxaan ugu deeqnay oo nagu mutaysanay oon u nimidnay inaan madarasadan dhagax dhigno maanta annagoo u wada joogna mayor ku-xigeenkii ururkii liibaan madaxdii maxay ahayd walaalkay cilmi sheekh cabdi maydhane oo dhalay aabbihii qur-aankana soo baray alfbahtaasaada isagu wuxuu mutaystay qur-aankii madarasad culunta lagu barto oo qur-aanka lagu barto oo diinta maadiga lagu barto oo ubadkeega annaga waxaan ku tala jiraa ubadka ka soo baxo madiinatal azer cumar qaadi maasha allah ururka liibaan iyo intii joogta yaryar iyo waaweyn magaalada deegaanka reer cabdulqaadir dhamaan saad u dhintiin horta marka horeysa salaan naga gudoomaa u horeysa inaan nimaadno magaalada cabdulqaadir gaar ahaan weliba aniga maanta igu horeyso aad iyo aad baan faraxsanahay marka xiga waxaan u nimid halkaa caruurteeda iskoolka joogta boardhiga oo waqti walba dadaalkooga ku jirno oon aad iyo aad u xoojino oon garab joogno waqti walba ubadka boardhiga ee walaashay Marwo Foosiye waqti walba saa u soo gacanaysa ubadka ilaa 2010-kii ilaa joogadeenna oo marmar barwaaqo Djibouti marna hoos uga dhigin gacanta oo lagu hayo meedheerna waan higsanaynaa insha allah indilaahi kariim inaan gaadhno dibna inaan u noqono ma jeclin dhinac inaan u jeesanana ma jeclin horta gaar ahaan ciyaalka horta boodhiga halkiisa dhinac waxaan u dhiganaa ciyaalka boodhiga jooga iskoolka marmar barwaaqo Djibouti waqti walba iyada garab joogtaa anoo kasoo qayb galay munaasabadii dhagaxdhigii madarasada loogu magac daray sheekh cabdi maydhane geele in joogno oo iminka mas-uuladaas oo dhan dhagax dhigeen marka horese waxaan leeyahay horta sharaf iyo maamuus baan leenay kordaan wada joogno dhammaantiin marka xiga waxaan u mahadcelinayaa inta inala joogsay inoo soo dhaweysay sida sharafta leh noo soo dhaweyseen dhammaantiin aad iyo aad baan dhihi mahadcelinayaa dhammaantoolka saad u dhintiin meesha jooga oo jooga maasha allah madarasada la dhiseena waa marmar barwaaqo Djibouti iyo mufsinaad qurba joog waa isku tegey oo xoogana duu saaray maasha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat waxaa la yidhaahaa waa filsan maxamuud fariid afhayeen ku-xigeenkii marmar barwaaqo Djibouti baan ahay waxaan ka sheegayaa inaan aada ugu faraxsanahay anoo maanta cabdulqaadir jooga degmadeedii yacni soo dhaweeyeen ciyaalkii agoomaha anoo maanta soo arkay awal sheekayga ahay laakiin maanta life baan ku arkay aad iyo aad baan ma soo koobi karayo shucuurteeda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan mahadsan tihiin aad baan ii salaamayaa waan foosiyana ilaahay halka jazaa'i siiyo meeshan weyn ay hayso kiista kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac Maxamuud Cigaal Wacays iyo xubin kamid a saraakiisha maaliyadda ee gobolka Salan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay xafladdaasi lagu dhagaxa dhigayay dugsi qur-aanka u yeelanaya dugsiga Boodhanka ee Cumar Qaadi ayaa waxay halkaasi ammaan ballaaran u jeediyeen mas-uuliyiinta ururka Liibaan ee gacanta ku haya dugsiga Boodhanka ee Cumar Qaadi iyo soo kale wafdiga ka socda dalka Djibouti ee ay hogaaminayaan Marwo Foosiye Cabdi Cali iyo Marwo Faadumo Cukiye Ciiltire kuwaasoo ay ku tilmaameen inay hormuud u yihiin waxqabadka deegaanka gobolka Salan isla markaana ay aad uga mahadcelinayaan waxtarka ballaaran ee deegaanka u geysteen waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii xabliheenna sharafta badan ee heel iyo hoob inala garab jooga hadday kan ku jiraan mar kastaba inala garab jooga heel iyo hooda ilaahay horta ilaahay khayr ha idin siiyo aad baan idinku duceynayaa gaar ahaan ururka marmar barwaaqo ee qulqulqayna oo ururka marmar intarna hooha marmar barwaaqo ay ka socoto Faadumo Cukiye Ciiltire kaamil
iyo maxay daana een Abdul Qadir waxa weey waxa noo yimid wafti ka socda Djibouti oo marmar barwaaqo ah waxay noo wadaan 200 ama 2 maqsin oo madrasada oo magaalada Abdul Qadir loogu deeqay in ciyaalku ay wax ku bartaan waxana ku soo deeqay 2 urur oo iska kaashaday urur muxsineena oo qurba jooga iyo marmar barwaaqo Djibouti madrasadaas waxaa loogu magac daray marxuunkii magaalada joogay ee muruudkii magaray ururkii marmar barwaaqo oo Djibouti noogu yimid walaalahayo aad baad u maasantiin waxa ay soo gaarsii magac daray Sheekh Cabdi Maashane Sheekh Cabdi Maashane geelle waad maasantiin halkana waa Abdul Qadir oo een halkii een iskoolkii boardingka iyalkii boarding aabahay aniga aabaha Sheekh Cabdi Maashane ee oo ay soo gaarsiiyeen barwaaqo marmar barwaaqo Djibouti iyo hablaha muxsinaatay qurba joogta waxaan leenahay waad maasantiin alf waxa weeyeen hawsha way noo dhamaatay horta waxaan leenahay hablaha haday qurba joogiyiin iyo haday qolqol joogiyiinba habluhu way dadaalayaan aad baa u dheeraynayaan laakiin halkii innamada ayaa gaab isku jirta leenahay habluhu kolka isla u dheeraynayaan Cabdi Majid Ibrahim Muumin telefishanka caalamiga ee Real TV magaalada Xariirada ee gobolka Saleen anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir